كولومبوس maanta waxa si rasmi ah loo meel mariyay qaraar ku aadan maalmaha xurriyadda iyo dhaqanka Soomaalida oo laga aqoonsaday gobolka Ohio. Golaha deegaanka ee Columbus ayaa maanta qaabilay Maxamed Farax iyo Liban Alaska oo ah dhalinyaro sanad walba qabta maalmaha xurriyadda. Waxa golaha deegaanka ka hor akhriyay dhalinyaradani ahmiyadda maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo sida loogu soo bandhigo dhaqanka iyo hidaha Soomaalida isla markaana looga sheekeyo taariikh guun ah oo bal dahab ugu jira Soomaaliya. Waxaa looga mahadceliyay doorkooda muuqda ee bulshada ugu jiraan iyo in gobolka Ohio uu soo dhaweynayo dhaqamada kala duwan iyo isdhexgalka bulshada iyada oo la gudoonsiiyay shahaadada aqoonsiga maalmaha xurriyadda. Waxaa ka soo qayb galay xubno muhiim ah oo ka tirsan jaaliyadda kana socda qaybaha kala duwan sida siyaasiyiin, ganacsato, aqoonyahanno iyo ardayda jaamacadaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax, waxaan ka mid ahay aasaasayaasha Somali Cultural Festival. Maantatool aad ayay waxay tahay maalin qaali ah nagu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa wiigii xurriyadda. Waxaan meeshaan u joognaa hadda tool, waxaan taaganahay City Hallka ayaan hortaaganahay. Maantatool waxaan la gudoonsiiyey aqoonsi oo la aqoonsanayo inay tahay wiigan wiigii xurriyadda waddanka Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan qaban doonaa xafladii 1 Luulyo, waxaan ku qaban doonaa beerta caanta ahayd oo Ennis Park. Waa wada taqaaniin adresska waa 3000 Ennis Road. Insha Allah nagala soo qayb gala. Waa maalin sabtidan ayaan qabanaynaa June 29th. Mahadsanidiin. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u ogtihiin magacaygu waa Liban Alaska, waxaan ka mid ahay aasaasayaasha ani iyo walaalkay Maxamed Faarax. Wax badan ma dhahda, wixii dhawaan la wada yiri. Waxaan rabaa inaan bas xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed, westiga, nordka, eastiga, dhinac kasta aad joogtid, haddaad calankaad Soomaaliga ah aad aaminsan tahay, nagala soo qaybgal maalintaas. Hadduu Ilaahay yiraahdo June 29th, waa maalin sabti, barxaddeenni weyneed oo Ennis Park ahayd, waa dabaaldegeenni, tamaashaadkeenni kulligiin. Hadda siri aan hortaaganahay, siri councilkan joognaa, siri town hallka, waxaan ku dagaalamoonaa future in nolol ka dhiga. Hadduu Ilaahay yiraahdo a whole week or weekend, so kusoo dhawaada haddana mar labaad kusoo dhawaada, mar saddexaad kusoo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan ku sugannahay bildingka looga taliyo magaalada Columbus, Ohio, City Council-ka. Waxaa galabta halkan iskugu yimid dad badan oo Soomaali ah. Waxaa City Council-ku maanta u aqoonsaday inay tahay wiiga xorriyadda Soomaaliya. Qabanqaabiyaasha iyo raggii kasoo shaqeeyey oo ay ka mid yihiin saaxiibkay Maxamed Faarax iyo saaxiibkay Liban Alaska waxaa lagu wareejiyey shahaadadii. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegaynaa inay isugu yimaadaan Saturday soo socota oo ay tahay bisha 29th. Ennis Park, dad badan baa imaanaya, elected official badan baa imaanaysa. Waxaad galabta u jeedaan oo bildinka iga dambeeya waa meesha looga taliyo magaalada Columbus, Ohio, oo la yahay bildinka City Council-ka. Sharaf iyo karaam ay noo tahay inaan kasoo qayb galno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdimaalik Diini. Maanta ama galabta waxaan hortaaganahay City Hall oo haddan ka soo baxnay oo lagu sameeyey recognition, lagu aqoonsaday maalmaha xorriyadda ee Soomaaliyeed isbuucan soo socda maalinta sabtida hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa dhacaysa xalfadii yearly annually dhici jirtay ah maalmihii xorriyadda Soomaalida. Marka waa sabtida hadduu Ilaahay yiraahdo, Saturday June 29. Waxay ka dhacaysaa Ennis Park. Ummadda Soomaaliyeed maal waliba ka degan tahay magaalada ama daafaheeda, waxaan ku boorinaynaa inay kasoo qayb gasho, inay ballaariso, inay weyneyso isbuuca xorriyadda specifically maalinta xalfadda dhacaysa June 29. Marka fadlan kasoo qayb gala, shucuurtiina muujiya, wadaniyadiina muujiya, soomaalinimadiina muujiya. Waa inuu sabtida hadduu Ilaahay yiraahdo June 29 iyo Ennis Park. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa meesha City Council-ka aan joognaa ee downtownka. Waxaa xafladdan maanta waxaan joognaa oo mataqaanaa loo aqoonsaday maalinta xorriyadda Soomaalida iyo xafladda oo dabaaldega wiiga xorriyadda ayaan joognaa in naloo aqoonsaday oo shahaadana lagu gudoonsiiyey. Sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed waxaa halkan ugu sheegaynaa maalinta xorriyadda oo ku aadan mataqaanaa sabtida soo socoto oo loo dabaaldegi doono. Dabaaldegaasna wuxuu ka dhici doonaa Ennis Park, meeshii oo normalka ahayd qof walba uu imaan jiray, ayaa ka dhici doontaa sabtida. Ha laga soo qayb galo, saacaddana waa 3 PM ilaa 8 PM. Waa maasintii. Bismillaah. Marka koowaad waxaan mahad iska leeyahay Ilaahaygii subxaanahu watacaala galabta noo suurageliyey inaanu halkan isugu nimaano. Waa meesha looga arrimiyey magaaladan Columbus ee gobolka Ohio, waana meesha loo yaqaano City Council, golaha deegaanka ee magaaladan ee ku shiraan xafiiskoodana ah.
مانتا وحان سجوني وقوم هذا علينا ولا لهن محمد فارح يلي بنا لاسكا وإن مداكس وشغين يي إن معلومها حرية ده لقصوا بالله لا تنك جون إلى كود جولاي أي مقالة ده كولومبوس يقول هذا الدقان كبا وقنصدان ويجي حرية ده سومالي ده إنه تهي مركب مانتا سيري كونسول كام وقال هذا الدقان كمقالة ده كولومبوس وحي سميين waxa loo yaqaan resolution ama qaraar loogu aqoonsanayo June 26 ilaa July 1st in Italy asbuucaasi asbuuci maalmaha xurriyadda ee Soomaaliya marka waa gool soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan iyo gobolkani oo haayaba ragi ka soo shaqeeyay gabadhi ka soo shaqeeyayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh halkaan waxa sugan xafladii kooda 16-ka July in loo aqoonsaday oo u aqoonsaday baarlamaanka siriga inay tahay maalinka 26-ka June hadii la yiraahdo marka Soomaalida waxaan leenahay dhamaantii halaga soo qayb galo xafladdaas oo ka dhici doonta Isbag marka waxaan leeyahay Soomaaliya dhamaanteed halkaas maalinka xurriyadda weyn oo maalinkii mataqaana dabaaldeg calanka Soomaaliya halka laga soo qayb galo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad aad iyo aad u qiimo badan maalinta maanta ah maalinkii loo aqoonsaday usbuuca xurriyadda Soomaaliya oo ah 26-ka June waxaan aad u daneynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus inay ka soo qabgalaan xafladda aad iyo aad u sharafta badan asalaamu calaykum wa raxmatullaahi